جايزته تابعوه فينا بيست كوتش ومحمد عبد الله وكوح الباصل. Somalia, or I mean, you would have missed the Coca,
tababar gaar ah uga maqnaatay oo booskaas kabtanka loo soo buuxiyo sidii dooba soo qayb kale aad baan ugu mahadnaqayaa kabtanka raad isfi xamo dhammaan kabtanada dhowdhow kabtanka liechtenstein waa sugaan laakiin shaqsigan aadka wada xidhiidhaynaya koobkan aan ka wada soconnay aad baan ugu mahadnaqayaa cabdikhani intaan aan kusoo dhaafo waxaan jeclay kaalin saddexaad kooxda gashay inaan u yeedho waa kooxda liechtenstein kabtanka fadlan kooxda liechtenstein sugaal kooxda kaalinta labaad gasha suurad waxaan jeclay inay soo galaan halley toban ciyaarto Hamato!